waan islahaa, wax walba waxaan islahaa. Ingiriis way u darsan, laakiinse diin baa ingiriis u darsan. Ismaan odhan buu yidhi, diin baa ingiriis u darsan doonan. Ismaan odhan, taan ujeeda waxa weeye, wadaadadaa diin laga dardaari, nabad laga dardaari, khilaaf laga dardaari, weligay ismaan odhan. Sheekh Maxamed Maxamuud Xiiray oo ka tirsan culimada magaalada Hargeysa ayaa kadib salaadii ciidul adxa waxa uu baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland, axsaabta mucaaradka, ganacsatada iyo sidoo kale culimada reer Soomaaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaynu isku dardaaraynaa oo aad isugu dardaaraynaa oo dowladeenna ku dardaaraynaa oo shicibka ku dardaaraynaa duruufaha aynu ku jirno waynu la socnaa. Dalka baahi badan baa ka jira, abaaraa ka jira, yacni qoysas badan baan loo shidin. Wax allaaliya waxay cunaanaan uulin xaqiiqatan inaynu iska warhayno weeye. Baahi badan baa dalka taalla, yacni miyiga taalla, waata arkaysaan xoolihii halkay marayaan, xoolo lasoo kaxiyaba waa lawaay. Waxa weeye marka baahi badan baa dalka taalla, dowladdu ha inagu hagto, war dadka waxa la taro, war dadka waxa la taro. Waxa weeye wax mid moodaa caamu ramaada cumar bin khadaab radiallahu canhu waardaahu sanad yacni 9 bilood oo dhib badan muslimiinta gaadhay iyo baahi badan, gurmad badan buu sameeyey. Xataa raashinkii subagii buu iska daayay, uu yidhi muslimiintoo raashinlaa waxba cuni maayo. Wixii dufan lahaa oo dhan buu iska daayay, xataa inuu midabkiisu isbedelay. Madaxdeenna waxaa laga rabaa inay fuqarada ka warhayaan maciishada daruuriga ah ee bariiska leh, ee daqiiqda leh, waxyaalaha dee lagama maarmaanka. Wuxuu lahaa wasiirku, cashuurtii baanu ka dhinnay, war cashuurta kama daah. Intan aynu sidan nahay ee xaaladu caynkan tahay, waxyaalaha communitieska lagu raaxaysto unbaa la saaraa cashuurta. Laakiinse waxa quuto daruuriga ah waxa weeye ma garanaysaa halaga daayo muddadan maaragtay cashuurta. Ta kale tujaarteennu dadka u naxaan, waa laga cabanayaa tujaartii, war dadka u naxa. Sanadkana sanadkiila macaashay maaha, macaashka dib u dhigta waxa weeye war fuqarada u naxa. Nimankii tujaarta ee akhyaarta ahaa yacni waxa la sheegay marmarka bay ku soo rogeshen xoolo jaban ummadda oy u nixi jireen nimanka aataqaanaana magacda lahaa. Yacni waxa weeye markay duruufo caynkaasi taagan yihiin, war dadka u naxa, war laysu naxariiso. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi wadaad berbera, midna wadaadadan leeyahay waxa weeye wadaad berbera joogi jiray oo waxaa la yidhi muaddin ahaa ayaa magaraysa waxa dhacay baa la yidhi, ayaa masaajidkaasu show waqti intaan ingiriisku tegin waxooga yaro mushaaru meesha ku qaadan jiray. Markaasaa ingiriiskii baa tegey, wadaadkii baa masaajidkii lagu iloobay oon mushaarba loo geyn moogta. Wadaadkii baa wuxuu yidhi baa la yidhi, wax walba waan islahaa, wax walba waxaan islahaa. Ingiriis way u darsan, laakiinse diin baa ingiriis u darsan. Ismaan odhan buu yidhi, diin baa ingiriis u darsan doonan. Ismaan odhan, taan ujeeda waxa weeye, wadaadadaa diin laga dardaari, nabad laga dardaari, khilaaf laga dardaari, weligay ismaan odhan. War dalkiina u naxa wadaadadan leh, weliba qolada ururada leh. Waxa weeye ma garanaysa runtii, waxa weeye diintii inaynu barnaamij siyaasiya ka dhigno maaha, diirtii maaha inaynu dalkeenna ku duminno, diintii maaha inaynu jiraalka dalkeenna aynu ka hornimaadno, diintii maaha inaynu inako iska dhigayno inaynu wax wacdiyayno inaynu dalkeenna duminno ama yacni waxa weeye korba maamulki aynu dhisanno aynu ka hornimaadno. Wasiirka aynu maaragtay maanta weerar joogta ku hayno waa ururada diindiniga ee maanta wasiirka urura ma garanaysa wasiirka awqaafta dadaalkiisaasi ku haya maaragtay in dagaalka joogtada oo urura diini oo dhisan oo urura siyaasi ah. Maanta wadaadadu wadaadadii hore maha, anigana igu daro siyaasad bay galeen, yacni ilaa xamar ilaa meel walbay daadsan yihiin, barnaamijyo inaga ballaadhan bay wadaan. Marka waxa weeye xataa dadku bulshadu caqli ha yeelato, wixii loo sheegaba yaanay qaadanin, wixii loo sheegaba yaanay diin moodin, anigana igu daro. Waxa weeye caqligeenna aynu adeegsanaynaa, diinteenna waynu wada naqaanaa, islaamkeenna aynu u hiilinno, diinteenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ku dhaganaano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta yacni dadkeennu siday diinta ugu heelayeen. Markaa halkaa maanta imanaya ee meel walba goob walba buuxsatay, haweenkeennu ugu horeeya yacni waxa weeye khayr Allah siiyo dadaalkaan aynu wadno halkana dee insha allahu qolinka siyaasiyiinta cawcawdoodana waxba ha dhegaysanina, way iska dhammaanaysaa, nabad baynu filaynaa, way iska heshiin doonaan, hawshaasina way dhammaan doontaa, khayrka allah ayna waafajiyo nabadda. Qof walba oo askari nabadda aynu ilaalino, qof walba inaga midi
أما شعبها هذا أما مارتي رواد الدولة هذا وأسكر بين وضعنا نبدا قوق تاسي عدوك بضن أين إلى شن ربنا أتينا في الدنيا حسنة وأخذ الغودة مه ورك لانتاف كالصومالي تلفزيون سي بي تي في مقالة هرجيسة.